السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدين الكرام هل كان نقدر وانا إسان وورباهين تدلان ميديا كسود وادا برامج كبولي قوالا وانوكو يغنو سياسة دا صماليا مانتا وحان ديرادا كسارنا شركي وايضا بكا السعودي دو سمرربا شركة وجيجيسي كواد وعاية شهر ملاحظة ما ملقى بلادي دا هل كحالي او تاريخ وعايد اللبي اللباطن كبشت لوار لمضا كون اي اللباطن shirka wajigiisa labaad ee halkaasii dhusmareeb ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dawladda federaalka Soomaaliya isla xalay halkaasii waxa lagu soo guraanay shirkii madaxda aan iyo wajigiisii labaad maanta waxa bilaawday shir wajiga saddexaad leh shirkaasi waxa uu ahaa qaabka uu dhacay waxa lagu nafagurayay waxa ila fadhiyay Cabdirashid Dhaan oo alaab barnaamijka kaga qayb qaata soo dhawaa Cabdirashid ama santa qasab qasab fadhiga dawadeesha warbaahinta dhanaan ee media oo aan salaamayna haddaynu maanta aynu gorfayno ama aynu faaqidno arrimihii ka socday maamahanba magaalada dhusmareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug dabcan waxay noqotay arrin gundhigu noqotay halka ummada soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda waxayna ahayd shir wax badan in ka soo bax la filayay shir caafimaad qaba ay isu yimaadeen dad soomaaliyeed oo ku jira dhig soomaaliyeed oo uusan ku jirin wax shisheeya qaasim inta badan anigu xaalada waxaanu kala soconay dalkan Kenya waxaan la xiriirinay rag ee gudaha ku jira oo macnaha miiska fadhiya sanka warqabnay xalay waxa la soo afmeeray ama war murtiyeen laga soo saaray shirkii laba maalin u dambeysay ama dhowrkii saddex maalin u dambeysay u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka shirka xalay war murtiyeed baa laga soo saaray war murtiyeedkaasi dabcan xuquuqdabadu ahaa waa la arkay baa filayaa laakiin waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la qabto doorasho xilligeedii dhacda la isna la ogol yahay haadiyad marka warkaasi arintaas maxalli yidhaahdaa doorasho xilligeeda dhacayso lana qaban doono doorasho la isla ogol yahay tafsiir bay u baahan tahay waxaan sidoo kale loo saaray guddi farsamo oo arintaasi hawsha sii wada dabcan waxaa kaloo lagu madalsan yahay in mar labaad lagu soo noqdo oo laguna soo noqdo magaalada dhusmareeb si loo dhammaystiro waxyaalaha dhiman ee guddiga loo saaray iyo hawsha doorashada qaabkii iyo nooca u dhacayso min qasafa waxaa la leeyahay doorashada maxaa u dhacaysaa maxaa dad badan loogu didan yahay maxaa sida loogu didan yahay saan ka warqabno dowladda baarlamaanka Soomaaliya hay-ad sharci dejin weeye waxay soo saaraan waxa weeye waa sharci madaxweynuhu wuxuu saxiixana waa sharci madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu saxiixay sharci dhigaya in wadanka ka dhacayso doorasho cod iyo qof ah macnaha doorashada nidaamkii doorashada ayaa loo sameeyay sharci ahli iyo qoobi iyo nidaam leh oo ummada Soomaaliyeed doorasho markay qabanayso lagu maxalliyada xeerarkeedii iyo hawleedii horey oo ma lahayn doorasho macnaha xeer doorasho ma jirin marka waxaa la leeyahay haddii arrintaasi ay jirtay oo baarlamaanku soo mariyay madaxweynuhu uu saxiixay sidee looga noqon karaa waxaan kala ognahay inay adag tahay ama ay mustaxiil tahay in ay dhacdo doorasho cod iyo qof ah qasafa baa siyaasadda la yidhaahdo siyaasadda saaxiibka kula safto waxba dhaysan jirin baa siyaasadda la yidhaahdo way wajiye badan tahay ninka kula socda wasiirka ka dhigatay aad wareed wasaaraha ka dhigatay aad ka dhigatay agaasimaha aad ka dhigtay protocolka ayaa wuxuu dhici karaa inuu jilaafato sabaaxato jawaan kula kaco aniga cabdishidaan waxaan aaminsanahay sharcigaas siixitaankiis madaxweynaha inuu ku degdegay waxaan aaminsanahay sharciga uu saxiixayay madaxweyne Farmaajo isaga shakhsiyadiisa inuu islahaa wax qabo oo ay ka ahayd lillaahi oo islahaa arrintan maxalligaada rehanta ee taala dhammaystiran laakiin uusan akhriyin uusan ogeyn inay caqabad ku noqonayso uusan wax badan ka fakirin ayaa ahayd sideedanaba qofka waxa u fiican marka aad xataa gurigaaga markaad maamulaysid arrin masiiri aad ka hadlaysid lama degdego waxaa la yidhahdaa waa loo ola badiyaa waa loo dhan badiyaa meel baan ka fiiriyaa laba arrin buu taal madaxweyne Farmaajo wuxuu saxiixay oo sharci ah wadanka Soomaaliya inuu leeyahay sharci doorasho si guddiga doorashada ee Soomaaliyana ay leeyihiin manhaj iyo hadaf iyo nidaam u yaala baarlamaanku waa saxiixay madaxweynuhu waa saxiixay waa sharci haddii uu madaxweyne Farmaajo sharcigaas ah in doorashada cod qof ay maxaa la cod iyo qof ay uu saxiixayna dhacayso February
2021 ay dhicayd oo yidhaahdo arintan ma dhici karto waxa uu afkiisa ku burinayaa qodob dastuuri ah oo sharciga maxaa la yidhaahda lamaha sharci dejintu ay soo maray isagoo uu saxiixay maxaa ku imaan kara haddii arintan dhacdo maxaa ku imaan kara farmaajo haddii uu yidhaahdo doorasho cod iyo qof ma dhici karto maxaa ku odhanaya dabcan qodobkaasi markuu ku dhaco waxay noqonaysaa madaxweynihi inuu ka yimaaday dastuurkii ama sharciga uu gacantiisa ku saxiixay waxay boqolkiiba 85 ama 95 u dhowdahay in lagu qaado waxa la yidhahdo impeachment kalsoonida ama xasaanada lagala qaado in baarlamaanku intay shiraan 265 xildhibaan ay dhahaan annagu kalsoonida waan kaala noqonay in lagu muddo kooban uu hayo maxaa la yidhahdaa gudoonka baarlamaanku uu hayo xilka isla markaana la doorto madaxweyne ku meel gaar ah si doorashadu intay ka gaarayso uu u dhamaysto bilaha dhiman farmaajo markii hore arrintooda ku yarayd laakiin markay maamul goboleedyadii baasha siyaasadda oo saaxib jalaa fatax maal soo dhigay waxay ogaadeen maamul goboleedyadu welibana jubbaland iyo puntland ahaa fursadda uu heli karo madaxweyne farmaajo maxay tahay sinaba kuma qabsoomi karto caqliyan iyo fikriyan iyo dhaqamiyan iyo nidaamiyanba ina doorasho codi qof dhaco ma dhici karto yes farmaajo haddii uu arrintaa 5 bilood maxaa sensaska la sameeyo ama tirkoobkaasi ay dhici weydo maxaa dhacaya waa in waxay noqonaysaa uu ku fashilmo xilkan laga qaado saas arrintaas imaanaysa hay marka cabdirashiidow sideeba hadda u muuqan kartaa arrintan macnaha hadda ka taagan siyaasadda soomaaliya taasoo hadda ay kusoo agaagtay shir madaxeedkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay kusoo aaday waqti kala guur siyaasadeed lagu jiro guud ahaan soomaaliya keliya dowladda hadda ka arimineysa xarunta madaxtooyada keliya waqtigeeda rasmiga ah waxaa usoo hartay 8 bilood oo keliya ama andhaho 7 bilood marka sidee bay macquul ku noqon kartaa in 7 bilood gudahooda dhammaan la sameeyo tirakoobyo dalka oo dhan sidoo kale in la sameeyo in la daabaco warqadihii codeynta kararka codeynta in la daabaco sidoo kale sidee baa lagu samayn karaa dowladda iskeed isku magacaawday ee somaliland soomaaliya uma aqoonsana ilaa inay wadan tahay inay soomaaliya qayb ka tirsan ay tahay iyo aqoonsan tahay haddii doorasho cod iyo qof ay ka dhacayso waxaa qasab noqon karaysa marka qaar in soomaaliya somaliland ay heshiis galaan marka koowaad arrimahan sidee baa isku waafajin karaa iyadoo waxa soo hayay muddo 7 bilood wax ka yar ee tahay qaasim markii laga hadlayo arrimaha maxaa la yidhahdaa soomaaliya somaliland iyo hawsh somaliland iyo soomaaliya waxaa uwada socda wadahadal baa u socda macnaha iyada marnaba hadda hawshan maanta taagan iyo tuberi ay tuberi dambaatoona ma lagala hadlayo ama hawshu kuma jirto somaliland arrintan ah madayn samayn karin soomaaliya doorasho dhacan maxaa dhacay waa lacadahay marka waa arrinta loo fadhiyo arrinta maanta loo fadhiyo weeye in laga hadlo oo soomaalida waxay hadda nimankan la dhaho maamul goboleedada waxaa jiray nin la yidhaahdo nin carabo gabya aho wuxuu yidhaahday waxaa jiray ka mid ahaa raggii carabta zaman jahiligii wuu afka dheeraa wuxuu yidhaahday waman lam yudadic can xawdihi bisalaaxihi ninkii darkiisa darka xoolo ka cabbaan aanan hubkiisa ku ilaashanin yuhadam waa laga dumi darkaas waman laa yadlim innaasa yudlami ninkii dadka aan dulminina kulen cibaadaad ma waafaqsani yudlamu marka ninkaas wuxuu yidhahday hadda maamul goboleedyadu waxay taagan yihiin iyo dowladda soomaaliya hore dowladda soomaaliya dowladda saan ka waqan xukuumadda nabad iyo nolol qab weyn ayaa ku jiray tasqiir bay isticmaasho in maamul goboleeda la dagaalanto ay madaxa jabiso ay waxyaaba ku samaysa ahayd laakiin maanta dhulka soo gashay maanta iyadaa u baahan gorgorton iyadaa u baahan in la hadasho maamul goboleeda naftirkooda waxay u baahan yihiin inay dambe ugu jirta ina wada hadlaan oo hawsha umad soomaalida dan ugu jirtaa marka arrintan waxaa lagama maarmaana arrintii aad ii xoqaan ku xoqe maamul goboleedyada inay waxa ay u baahan yihiin ay federaalka u sameyso federaalkuna waxay u baahan tahay maamul goboleed ku sameeyo waxaa taa ku cad in ay la yidhaahday doorasho xilligeedii dhacdo laakiin lasla ogol yahay marka in dabcan kulli xal bay keeni doonaan un xunba
لو لكن هذه السنة هذا ما فشل الدورة فشل الدورة بعد هذا أقوى بعض الحجارة تدل فضل على كعوه حل الدور شذي وكابق هيسا كان بينكيو اللي قاله هيو منو ممكن الدور شوي إنه أوه قال كان بينكيو بالعمل هي دولة دي مام عديقة جبلان حل بعنا ذي ذا يوم حل ورجلي ذاتك مثلا وأنا أتوقع صوته وأوصل مرسوم لها ضمن الحين إنه يوم تسبق يصير ويا محمد باني لو أتن عصوتن عضو باني ووكيل كلامه ضمن الحين بطلان حل بعنا ذي وأنا أضم مرتو من الحين سيدو كله كونفرت قلب قلب مدوك يمكن تجي سوا ده هذين يوم قلب مدوك ما يقوي كونفرت قلب ما يقوي لباب حوين لباب بقول يصدق بقول يأفر ناس بقول بنا وأنا ضمن الحين بقول يلف تجارنا كمبين كلام ودهان وأنا هب الحزب الله عظيم حتى ما ملكين محاسبين زمان. أورك ما في يوم مركز. هل بعد ما نسي. مركز نيجي حلبانكا كإيمان هي قلب كإيمان هي شمالان كإيمان هي سوري كإيمان بوتلان يحلبان كإيمان يشوف لا كان كإيمان يدورو دي سكول عسين معقول ما نقول سوكو كان من قريه دي. معقول ما أعرفش. مركز دورو دي وحي مول با كوكاس فرنتها إن اللي هش يسمى من قبل ديال ما من قبل ديال نحكي كوكاس بينين إن دورو دي الأشياء. أمضى الصوماليات محاوق أوضى في عن رمان ماذا الصومالي وحوض في عن لما تود إن لو هذا الشيء الصومالي وهذا هذا شو الصومالي يضحك كلمتين ششيء واحد نجمع مكان هنويل تين جوا على حليه ششيء أمنا ضد ودم درس هجرة ولو كان هايستا هذه ثوب يلو لما نهايستا حتى هجرة جزيرة ما كان ودم هذا مكان درس كان هيدا بتوكل ثوب دولو دولو كبار مسوان كتير لو كده هاي صدات كده هاي صدات دي بعثت أو بدلنا أي مرة بقسم شيء تبص ما يده هيد مركو حرجيننا إن أمضى الصوماليات أنت هتشتوك أنت هتشتوك حسكو أجاتو كان فائزته يحل حاضر كان حالستة فرصة الذهاب يعني الوتر وأنا حالس هو وأي مرك كل جور الوتر أفرق لما كل جور يس إثيوبيا وتحس أوده هذي أطبخ هذا جواني وأنا ما فكر مرك وأنا ده بقسم شيء تبدو حالك هي لإلهي يوتيوب ينوب البرج بري يوتيوب ينوب البرج تدري هم جدارين هنا يبرد برتو أيضا لو جت وين الصومالي فكرته الصومالي ده الصومالي قبل بيجوا كتير هي الصومالي ده الصومالي وين أبو هنا فكرته إيه فرصة ده ذهبي كفاءة إذا ستو وأنا المكان اللي هذا وراه أنت المكان اللي مشغول زين أنا بقى نشين إصلاحات هذه أنت حاله يوتيوب يسوي مشغول صمت هاي فكر كأمضى الصومالي سياسين ترى لما ذي وحال لما ذي عددي أودي يحمي ذبي marka hadda Soomaali la iyo waxa la Soomaali hadda hawsha hadii Soomaali istaagto ana waxaan qaba Soomaali hadii istaagto iskeedu istaagto in nabadii soo noqoto iyo cadaaladii iyo kala dambeynta soo noqoto Soomaali lan say markii hore way maatay markii hore jungirsan mugti ah Soomaali lan ay xornimada hor qaadatay markii koonfur qaadatayna iyada jungireysay waxa tiri waa markaa maarban تي دول سوماليا ده سنتو دول سوماليا ده ولا عدالة عدالة دول مهمة عدالة أم دول يربي تكو وين مدر سوماليا ده عيد هذا أو تشويش كان يو واحد نقول حجري ده وحيلهم بدن هاد نتام إلى هاي تك كسره ويسوي من قبل الله مكان كان قبل الله مكان كان ولا رادم قبل الله حجرة أي قبل كان سوماليا قبل بدو كم دي هاي ولقد مين ده كان مش هكون دول أباها أوه هو يده iyada gobolkaas ku dhalatay hadana cimri 18 sano 19 sano ku jirtay in waligeed ku neefsanin oxygen riyad ka waligeed hadana Soomaalida boo Soomaalidaana aad iyo maw neefta aad qaadanaysaa hada adoo jooga dhibaato ba ku hayso adoo jilib jooga adoo chamaama jooga adoo jooga seela adoo jooga maxal ilaada caalmadow adoo meel garac xafu areas oo wax meel ba joogta سومالي دباتو دنا فايس لكن واحد قاوانيسو مكالا نافتا قاوانيس حريت دول حره دول سومالييد او حره عرفتيسي هي اكسجين كو ام بخورن ددكا مرض افكا لاغا هي اكسجين كان حريت هيسنن مكا ان شاء الله تعالى وحن رجينا ان فرصه ان لا فايديستو ان امده سومالييد اي اوغادان ان واحد نيم داير ما هو دروبا لاغا شيغي een dadna een xul daayar barke daayar qayb sidan baa gudud xul daayar ragna xul hilib tabad ay ku saarteen ragna meel fi gaadi la yeen nabad xadda ay xurriyada kaliye xurriyad bas
هلا قصناه هلا قصناه هب جبتهم مدفع عدو لكن حريت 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 كلين هذا كلين بس واحنا من هيلا حريت كلين يا روح وين روح وين ده وفر ده بركة وحقك وبدأ سؤال هذا حرجاني إن فرصة نقف هاي إذا استو أو كل جور كنجلس كأفريقيا لو تشرده مدى سوماليادنا وسوماليانا ووضن كي قف كستو أو سومالي وحكوله قف كستو أو سوماليا وضن وحكوله كوف كري هذه قال غي أبو هذه وحابة تربي ضد قف كستو سوماليا ككل شيء مريكن ك حكوت تمنين يا إنه عيد سوماليا عمره كنا صندون بهري يقول لك نبضة أنت نبضة على واحد لكن أنت وعد بعثك تحتها أنت كل نوع عد بعثها هاي سطو فقرا يو معنا وهم أولهم سن لايد عمريس يعني لايد حرية وحاجاك أبى لي واسنت عبد الرشيد ده وبيعه كان لقدا وانا سام أربعين تنانين إنه كنا مهد تنان برنامج كده لسه عطين لو برنامج كقولي جو على وها إنه كفل عن قنار ما سياسة ده ودمها جيس كأفريكا انت انكو كل مدونا مقال حق السلاعي نبتقريو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمان الله.